yaa inaga hor jooga ma etoobiya inaga hor joogtaa ma maraykan baa idin leeh maxaytan ubadkiinu waxaa u dhigina ma ruush baa idin dhegadhegaynaya waxa idinka hor jooga waa ayo ma musabbixa idinka hor jooga cid allaan cid idinka hor joogtaa ma jirto aan ahayn innagiibaan rasaa'iliyiin ahayn naxnu lasna asxaab rasaa'il manihin asxaab masaalix subxaana rabbika magaalada hargeysa waxaa lagu qabtay kulan aqooneed tababar lagu siinayey macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare hoose dhexe iyo sidoo kale madaarsadaha kuwaasoo ay gadhwadeen ka yihiin qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada hargeysa tababarkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ibnu khaldun waxaana maanta ku qornaa sheekh almis sheekh yaxya weyneynta ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah qofka muslimka ee islaam ku ciraystay in la sharfo oo la weyneeyo koob iyo qofka qur-aanka haya kuma tarax tegin kana gaabinin isagana in la sharfo wa ikraami lisultaan lmuqsid hoggaan caadil ahlahe in la sharfo oo la ikraameeyo saddexdaasiba weyneynta la weyneeyaa waxa ay ka mid tahay adoo ilaahay weyneeyo innaga maxal shaahidkeenu waa maxay wa xaamid alqur'aani gayr alghaali fiihi waljaafi waljaafi can halkaa ayuu ka soo qaatay wayashhad llahu qawl allahi subxaana wa tacaala waman yucadim shacaa'ira llahi min taqwa alquluub weyneynta ahlulcilmiga la sharfo oo la weyneeya waa shacaa'irta ilaahay loo idaafay aragtidaasi markaa muslimiintu macalinka ka qaba baleeg hadda marka ugu horeysa marka ma aha maxay tahay masaalix maaha interest ma aha ma aha wax ka daro adna ka qaado mushahar ma aha ubadka ku korso ya ubadka ku korso shirada guriga had iska bixisidi ma aha isaguna imtixaanka ka qaado adiga macalinka imtixaan baa idinka dhexay maanta imtixaanka qorta isbuukiin dambaysa interestka maadiga ah ma aha ardaydiisi waxay aragtay haddii bukuurood yahay imaam shaafici xagga kale u rog soo kale uma ducaynayo imaam shaafici baa waxay arkeen ardayda imaam shaafici macalinka hay leedahay ha waxay arkeen isagoo axmed ibni xambal u tegayo oo ka soo baxayo axmed bal u tegayo soo siyaaranayo xertun baa wadaadada isku dirdirtay moogta cidda ka shaqaysa xertun baa taasu kulahayo saasu kulahayo xalay baa ku maqlayso saa kula wax kuli baa uu luqunta isu geliyo wadaada markaasaa wuxuu yidhi sheekh inay ku yihahdeen yaa sheekh innaka tazuuru axmed ibni xambal yaa laytaka tuqallibu minhu oo adagaagiyada siyaaradaha ku bixin isagu ha ku soo siyaarto kaasuu yihi azuuruhu fabifadlihi yazuurunii fabifadlihi kila alxaalatayni alfadlu lahu ha isdooqdo anigu haan booqdo mar walba axmed ibni xambal baa nabi fadliga shuuf aladab idan fatacaamulku wuxuu ahaa maxay tacaamul lagu doonayo ilaahay subxaanahu watacaala raallinimadiisa macalimiintii wanaagsanayd ee aan balwada lahayn imanka hadda ustaad waxay ku urureen meelaha gaara oo iyaga laftigooda ay intaas ka raadinayaan oo dee waa la iibsaday macalinkii wanaagsanaayo meel gaar buu macalinka ku ururay meelaha gaar waxaa kusoo haray oo dadka danyarta dhiganayaan dadkii balwada lahaa marka macalimiinta laftigooda la iibsanaya ee dee meelo ka salari badan ama ka laag badan tegaya ee maamulayaasha laftigooda ee iskuulada kasoo iibsanayaan iyaga maxaad kula talin lahayd isaanka baahidiisa agto laba arrimood baa labana adag waxaa la yidhaahdaa almasaalix waalmabaadi almasaalix waalmabaadi almabaadi waa principles wixii aad aaminsanayd wey masaalixna waa dankaadiya waa interestkaagi labada arrimoodee ku loolama aadamaha dhexdiisa waa labadaas goormay masaalixdaadu qaalib ka tahay mabaadidaadu goormay mabaadidaaduna ay qaalib ka tahay masaalixdaada dadku waxay u badan yihiin maslaxadoodii raacaan xataa hadday doonaan mabaadidooda ha ka tallaabsadaan waa meelaha lagu jabaanaadir waa halkaas ugu dambayntiina waxa kulankani waxa uu ku saabsan yahay iyo muddada uu socon doonaba ugu warbixiyey telefishinka c b a t v maxamed xaashe oo xubin ka ah ururka ibnu khaldum oo isku soo dubariday munaasibadani waxaana uu yidhi maanta oy sabti tahay
waxaanu bilaabnay barnaamijkeena tababarka macallimiinta ee barkulanka Ibn Khaldun. Barnaamijkeena socon doona midaafir cisha waxa ka soo qayb geli doona acyaanta iyo dadka eliitka ah ee tababarada iyo waxyaabaha la halmaala aad ugu takhasusay macallimiinta Sekondariyada ayuu tababarkani gaar u yahay. Muddada uu socday barnaamijku oo qodobo muhiima lagu soo bandhigi doono tababarkana runtii kor loogu qaadi doono macallimiinta tayadooda iyo wacyigooda iyo fogaan aragooda. Farxad bay u tahay barkulanka Ibn Khaldun inuu soo qabanqaabiyo. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan dadka macallimiinta dhalinyarta u badan weliba oo weliba macallimiinta Sekondariyada ah.